siyaasiga Jamaal Daahir Shirdoon oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay waqtigii ay hoggaamin lahaayeen Soomaaliland kadib wareysi gaar ah oo CTV-ga Somali Cable wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Ayaday xilligan uu ka harsantay muddo ka yar toddobaad, xilligii loo qoondeeyay inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee lagu kala saaray musharaxiinta tirada badan ee hankooda muujiyay, ayaa waxaa gudaha dalka ku soo qulqulaya mas'uuliyiin iyo siyaasiin ku habtirsada xisbigaasi isla markaana ka soo boqolaya wadamada kala duwan ee qaaradaha dibadda. Jamaal Daahir Shirdoon oo xilligan ka soo keytimay magaalada Chicago waa wakiilka xisbiga Wadani ee gobolka Illinois ee cariga dalka Maraykanka. Waxaan gudaha Hargeysa kula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada uu ku qoto masuudaalkiisu. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay waxyaabaha ka xisbixan ay ka hirgeliyeen gobolkaasi ay wakiilka xisbiga uga yihiin ee Illinois. Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago, sa la socotaana haddii aan kaaga warramo xisbiga Wadani ee gobolkaasi wuxuu yahay gobol maaragtay uu aad uga hirgalay siiba intii guddoomiyaha aniga la ii magacaabay. Gobolkaas oo ah gobol maaragtay bulshada reer Soomaaliland ay aad ugu badan yihiin, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Marka intii aan guddoomiyaha noqday waxaan ka hirgelinay barnaamijyo aad u fara badan oo ah ku saabsanaanta inaan dadka soo wacyigelino, aan ku dhiirigelinay inay wadankoodii ay siyaasadda xisbiyada baan ka qayb qaataan, gaar ahaan hirgelinta xisbiga Wadani. Runtiina wuxuu noqday xarun iminka aad iyo aad uga tirsan xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Si waxaan u nimay anagu waxa weeyaan waxa halkan la iclaamiyay in uu ka dhici doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sababtaan u nimay oo wufud badan oo ka kala timi qaaradaha adduunka oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Kanadaba waxay u yimaadeen waxa weeyaan in maarata ay ka soo qayb galaan shirka golaha dhexe. Jamaal Daahir Shirdoon waxa uu carabka ku siyaadkay in xilligan dhankooda ka xisbiyana ay ka go'antay inay talada dalka hantaan isla markaana ka gacan sareeyaan xisbiga hogaaminta talada dalka ee xilligani ay u reeban tahay kulmiye. Absolutely, inooma muuqata inay naga guuleysan karaan sababtoo ah waxa weeyaan shacbiga. Markaad u fiirsada shacbiga reer Soomaaliland guda iyo dibadba, momentumka xisbiga uu ku socdo Wadani waa xisbi aad iyo aad u dardar geliyay shacbi weynaha reer Soomaaliland qanciyeyna. Marka xukuumadda hadda maanta ka talisa oo almost ay ka talinaysa iminka 7 sanadood oo 8 sano dhamaysanaysa, dadka reer Soomaaliland way ka dhareegsan yihiin wixii ay wadankan intii ay joogtay ay ka samaysay oo qaladaad fara badan. Marka shacbiga reer Soomaaliland dee maanta uma diyaar aha inay ku celiyaan una halkii hore, waxay rabaan isbeddel. Soomaaliduna waxay tiraahdaa wixii cusub caalamka jecel. Soomaaliland dadkeedu waxay jecel yihiin wax cusub inay arkaan, waxayna jecel yihiin xisbiga Wadani oo ah xisbi curdin oo bari dhaweyd uun isaga la magacaabay, hase yeeshee dardargeynta ku socdo iyo xawliga uu ku socdo ee gudaha iyo dibadba iyo taageerayaasha usoo biiray ee cududdale. Markaad aragto shacbiga Soomaaliland waxay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin inay doorkan ay noqonayso doorkii xisbiga Wadani. Kulmiyana runtii aad iyo aad bay dadku uga daaleen. Marka dhinac walba eegto, musuqmaasuqa, qabyaaladda, eexda iyo hanti boobka wadanka ka socda, markaad aragto ummadda reer Soomaaliland inta in la eg uma sii dulqaadan karaan. Saasaan anigu u kalsoonaa inuu xisbiga Wadani sanadkan soo baxay aad diilaar. Faisal Maxamed, Aadan Faisal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.